waar nimankii ogaadeen horta way kala jaban yihiin. haddaan laga faa'iidaysan waqtigana see kaa faa'iidaysanaya. waxaa weeye nin la yidhaahdo faarax sheekh biixyo hantiloo ganacsada ayaa xisbi la yidhaahdo sameeyey badbaado qaran. xisbiga runtii dadka maamulaya ee gacanta ku hayo waa dad direed, isaguna beesha direed ayuu garab taagan yahay. waxay isku xidhan yihiin ninkii la odhan jiray wasiirka ahaa axmed shide iyo ninkii la yidhahdo axmed faarax oo gacantiisa midig ba ayay isku xidhan yihiin. daawadayaal ama dhegaystayaal, waxaad nala dhegaysataan balcod sir ah oo aan ka helay kulan ay qaar ka mid ah beelaha direed isugu yimaadeen WhatsApp group, kaas oo ay kaga arrinsanayeen sidii ay maanta uga faa'iidaysan lahaayeen talada deegaanka Soomaalida Itoobiya, maadaama uu ogaadeen kala jaban yahay islamarkaana beelaha direed ay gacan qabasho weyn ka helayaan ganacsadaha weyn ee fadhigiisu yahay magaalada Dirdhaba ee beesha ogaadeen ka soo jeeda ee lagu magacaabo Faarax Sheekh Biixi oo mucaarad ku ah xukuumadda Mustafa Cagshar, isagoo weliba uu walaalkii wasiir ka yahay deegaanka. waa sida codku sheegaye. waxay intaas ku dareen inuu Faarax Sheekh Biixi xisbiga badbaado qaran u samaystay inuu kula dagaalamo Mustafa Cagshar, taladana kaga hayooyo, isla markaana uu isagu maalgeliyo, guddoomiye qarsoonna uu ka yahay, diyaarna u yahay inuu gacan qabto beelaha direed oo dhan si uu xukunka uga turo Mustafa Cagshar, isla markaana uu ugu wareejiyo walaalkii oo ka aqoon, caqli, maskax iyo tayaba badan. waxaa kale oo uu codkan aan ka qabanay beelaha direed sheegaya inay maanta awood ku leeyihiin deegaanka, oo wiilkii Cabdiraxmaan Ciid ahaa uu aad u dadaalayo, ogaadeenna uu kala jaban yahay, oo maanta maalin uga fiican beelaha direed aysan jirin. Axmed Shide iyo Aadan Faaraxna ay dhankooda ku dadaalayaan sidii ay talada deegaanka ugu gacan gelin lahaayeen beelaha direed, ugana wareejin lahaayeen beesha ogaadeen. sidaas darteedna loo baahan yahay inay beelaha direed maanta u midoobaan sidii ay xukunka iyo talada deegaanka ugala wareegi lahaayeen beelaha ogaadeen. waaryaadhayno iyo wax badan oo fikir oo wanaagsan ayaad ka hadasheen oo wanaagsan oo ummadda wax taru ah. laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta horta maalinay ka fiican tahay inamay soo marin. boqortooyada direed meel fiican baa wax u marayaayo runtii isku tashi iyo midnimo ayaa halka lagu soo gaadhay. markii golaha aanu furaynay caqabado badan baan kala kulannay runtii iyo dhibaatooyinoo dad badan baa lahaa war waxba isma keeni karaysaan. ummaddana sideedaba haddaan la wajihin oo aan dad dantooda u dhagaan jirin ma shaqaynaysa in adeer. fikro badan iyo talooyin badan waa laga hadlay wanaagsan oo wax ku oola. anuu lamidha baan ku darayaa waar nimankii ogaadeen horta way kala jaban yihiin. haddaan laga faa'iidaysan waqtigana see kaa faa'iidaysanaya. waxaa weeye nin la yidhaahdo faarax sheekh biixyo hantiloo ganacsada ayaa xisbi la yidhaahdo sameeyey badbaado qaran. xisbiga runtii dadka maamulaya ee gacanta ku hayo waa dad direed, isaguna beesha direed ayuu garab taagan yahay. waxay isku xidhan yihiin ninkii la odhan jiray wasiirka ahaa axmed shide iyo ninkii la yidhahdo axmed faarax oo gacantiisa midig ba ayay isku xidhan yihiin. markaan saa idin leeyahay ogaadeen wuu yihi, laakiin de waa nin ogol in la wada noolaado, la wada shaqeeyo. wuuna ku dhacsan yahay ninkan dhinac jiriyo qolina wuu ku kacsan yahay xukuumaddan iminka talinaysa. weliba walaalkiiba wasiiro ninkan aan jiray wasiirkii howlaha guud, iminkana meel kale loo magacaabay ma garanayo kuleba wasiir. iminkana ninka horta waa walaalo, isaga laftiisu xisbiga talooyin badan buu siiyay oo uu ku xidhan yaho nidaamkii sharciyanka ayaan runtii
ogolaynta inuu si toosa isu maaragtay isu samatuxo ilaa qolada buu ka tirsan yahay bbdu ka tirsan yahay oo ku jira marka maadaama uu dhaqaalihii bixinayo waqtina uu gelinayo yahayna nin ogaadeena laakiin dee nin danteena fulinaya uu yahay horta waa inaan la shaqeyno xisbiga aynu awoodeyno qaramayno wey jaanis fiican baa halkaa ku jira nimanka siyadoo ma kala hadharaan laakiin imika siyaasadii bay barteenoo way kala hadhayaan dirtana ninkana waa nin aada iyo aada ula shaqeeyo runtii dee dir dhib u degan yaho odayaasha la yidhaahdo ciisiga gondaha waa ninka fangareeyo dhaqaalaha ku bixiyo wey sidoo kale ninkii yarkan wasiirka inaa ciidna uu dadaalayaa runtii oo hawl weyn buu hayaayo u dadaalayaa haddaan marka dadaalka lala wadin oo nimanka aan lala shaqeynin horta guuleyna ma gaadhayno dil boqortooye lahayd oo soo shaqeyn jirtay oo boqortooyadii adal ee gadabiirsi eed garanaysaan ayaa jirtay oo ka telinaysa dhulkan ilaa Ethiopia iyo ka telinaysay awdal iyo intaa ka telinaysa tii kale waxaa ka horeysay ajuuraan la oran jiray ajiya ajuuraan ayaa jirtay oo boqortooyadii ajuuraan empire tii reer shakhsi xaq baa jirtay waa boqortooyooyinkii la nooleeyo la mideeyo ayaa loo baahan yahay ninkaas faarax la yidhahdo antilaha dirta uu gacan haadinaya xisbigana uu sameeyeen waa xisbi runtii aynu geli karayno xisbiyada kale dhammaantood nimankan ogaadeen baa uu gacanta ku hay isagu laakiin waa nin runtii ku xidhan siyaasiyiinteena ku xidhan wey marka in arrintaas ka shaqeyno oo intalada muujino dee fikradina ka soo hadla mida kale in adeer golaha idmankiisa hala ilaaliyo oo dadka iyo waxaa la qaadqaadin dee arrinta inaga xaasha